wacanoo wanaagsan daawadayaal meel walba o aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka qaybtan caawa waxaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka oo sii xoogaystay gantaallada ugaraacay magaalada talaafiif oo caasimada israaiil ah waa kuwe saddexda hogaamiyo oo israaiil ay ka baadigoobayso xaafada khayonis dagaalka adag iyo qorshaha israa'iil ay dejisay miyuu dagaalka qaadan karayaa ilaa bilowga sanadka macluumaad gaar ahaaneed oo wargeysyada dunida ee arintaas ay ka qoreen iyo qabiilka dhanka militeriga vyrus al duweyri oo xog cusub ka bixinaya sida caawa xaalka uu yahay iyo dagaalka adag ee soconaya waxaa kaloo aan eegi doonaa maxay diyaaradaha dagaalka israa'iil ay saakay weerarkooda kaga bilaabeen xaafadda khayones waa kuway saddexda hogaamiye ee lagu tuhmaya inay halkaasa ku sugan yihiin waxaa kaloo aan kula wadaagi doonaa waa maxay qorshaha ra-iisul wasaare benyamin netanyahu uu damacsan yahay kadib dagaalka marinka khaza سد احد دولة دودي عربية قرشا ولو ده اجي قرشاه وكده معسية هاي قال غزة ده ككدب ايان ايجي دونا وانا ما حي قرشاه ولو اجي وزير كارماه دي بده دولة ده مرايكن كدب قران كي كده عيت الافيب وحاكلو ان ايجي دونا جنتا لذا اوود بضن اي عاوة لغو رجيع ايدا اسرائيل مرايكن كو او انك بضن بقول جنتا او اهدو هالس بضن كده جيه تلافيب اريما سو دونا دقيقة ده على سو سعدا وان دونا ان شاء الله سو هذا مركلة ka mid noqon saaxiibadeenna aad baad umahadsan tahay saacdihii lasoo dhaafay wasaarada caafimaadka ee marinka qaza waxay ku dhawaaqday in boqol toddobaatan iyo shan ruux ay ku dhinteen dagaalkii maanta soo bilowday waxaa ku dhaawacmay in ka badan shan boqol sideetan iyo sagaal ruux tan iyo waa berigii maanta wasaaradda caafimaadka ayaa sidaa baahinaysa guutada ciisadiin alqasam waxay ku dhawaaqeen in ay duqeeyeen magaalada talaafiib caawa markii ugu horreysay تن إيا مركي إي إدلا مدة حبا جوجين تي مددد تضبادا مالين أه سيدو قلع آوا سيريغ مقليا تلافيب و عاسمات دا إسرائيل إيا مغالا دا أجدود إيا مغالو ينكا كلا إيا داعدين إسرائيل وحنا حماس أي موجين إياه يعني إن ولي أود دو دا أي سن أو أي هايستان جن تالا دا إكو بارت المامي إيه سن كران بارتما ها كونفر تا إيه إيا أه. إيه مغالا تلافيب القسم ayaa waxay shaaciyeen in maanta ay goob cidla ah ay ku heleen ciidan badan oo katirsan israaiil halkaasina iskahorimaad adag u ka dhacay sidoo kalena guutada lagu magacaabo alqudus oo garabka militeri ee dagaalyahanada islaamig jihaad ayaa sheegay in dagaal adag ay la galeen ciidanka israiil dagaalkaasoo ka dhacay agagaarka cisbitaalka al rantizi lagu magacaabo cisbitaalkan waa goobtii ay ciidamada israaiil ay ku sugnaayeen oo afhayeenka ciidamada israaiil daniel haggari oouu ku soo bandhigay godad uu sheegay in halkaas ay ka heleen waana halkii muuqaalka fadeexada badan ay kala kulmeen afhayeenada ciidanka israel guutada alqudus marka waxay yidhaahdeen dagaal adag ayaa halkaasi ka dhacay oo agagaarka cisbitaalka al rentizi muddo badan ayaa lagu dagaalamay sidoo kalena xaafada al-nasri lagu magacaabo ayaa dagaal adag u ka dhacay maanta xaafadaasina waxay dhacdaa dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada khasa gutada alqudus caawa waxaa kaloo ay ku dhawaaqeen in ay gantaallo ay ku weerareen dhowr xaafadood iyo deegaano si asabaad israiiliyiinta lagu dejiyey oo ku dhow magaalada khaza haddii aynu eegno marka macluumaadyadii ugu dambeeyey wargeyska wall street journal yiraahdoo kasoo baxa dalka maraykanka waxa uu daabacay macluumaadka ku saabsan in dowlada maraykanka israaiil ay u gacangelisay qaar ka midah gantaalada halista badan ee awooda leh wargeyska lagu magacaabo wall street journal isagoo soo xiganaya mas-uuliin ka tirsan dowladda mareykanka ayaa waxauu shaaciyey in boqol ka mid a gantaalada loo yaqaano b l u boqol iyo sagaal oo ah kuwo aada u halis badan culeyskoodana uu gaarayo ilaa iyo laba kun oo boundis una dhiganta ilaa iyo kun kilogram ayaa lagu waramayaa in lagu wareejiyey ciidanka israeil

wliba si gaar ahaneed waxaa la xusaa in ay u adeegsadeen bambaanooyinka halista ee maraykanka ay ka heleen weerarkii ka dhacay xerada qaxootiga ee jabaliya lagu magacaabo halkaas oo in ka badan boqol ruux ay ku geeriyoodeen maalmihii hore ee dagaalka iyadoo markanka saraakiishiisa laga soo xigtay in gantaaladan boqolka gaaraya ay ku wareejiyeen ciidanka israail ayaa haddana afhayeenka u hadlay aqalka cadd ee dalka maraykanka waxu caawa goordhow sheegay in ay raadinayaan oo ay ka shaqaynayaan sidii xabajoojin loo gaari lahaa loona kordhin lahaa waqhtiga xabajoojinta sidoo kale wargeyska financial times oo ingriiska kasoo baxa ayaa daawacay macluumaad kale oo muhiim ah wargeyskan ayaa wuxuu sheecayay in israaiil ay qorsheynayso ololo militari oo ballaaran oo ka dhanaa xamaas kaasoo socon karaya sanad ama ka badan iyadoo wejiga ugu daran ee ololuhu uu yahay weerarka dhanka dhulka kaasoo la qiyaasaya inuu socon karo ilaa horaanta ee aba un abaaan yo afar sida wargeyska uu baahinayo isagoo soo xiganaya marka saraakiil iyo qubaro dhanka militariga wargeesku wuxuu leeyahay israail waxay dejisay istraatiijiyadan wejiyada badan oo inta badan looga hadlay sidii dagaal adag loogu qaadi lahaa dhinaca koonfureed ee magaalada khaza sidoo kalena magaaladaassi aag nabdoon looga samayn lahaa wargeeska financial times oo soo xiganaya saraakiil ka tirsan militariga isral iyo qubaro dhanka militariga oo howlgab ah ayaa baahiyey in ciidanka israaiil ay u arkaan howlgalka dhinaca waqooyi ee magaalada khaza mid aanan weli la dhammaystirin sidaa daraaddeedna ay doonayaan dhinaca koonfureed inay howlgallo kale ay ka sameeyaan saraakiishu waxaa intaa ay ku dareen in boqolkiiba afartan howlgalkii dhinaca waqooyi inuusan soo idlaanin iyadoo sidaasi ay tahay maanta israil waxay weerar ay ku qaadae dhinaca koonfureed ee magaalada khaza waxaa la isweydiiye marka hal su-aal oo ahayd markii howlgalkan ay bilaabayeen israiil waa berigii maanta محي حافظ قانونيس اي اوبرت المامي سدين او قنتا اي عيان لا عاوا وحا اسرائيل اني هلقا سي اي سن سو الا اي سد او كتر سن دقال دا حماس كواس او لاتهن سن يهي. اني يهين مسكح دي كدن بيس كي اكتوبر هقامياشا سوحي كلي يهين السنوار محمد ضيف اي مروان عيسى سد داني هقامي waa kuwa guusha militeri ku hogaaminaya guutooyinka ciisediin alqasam iyo guud ahaan garabka militeri ee dagaalyahanada xamaas iyo ciidamada kale ee islaamiga jihaad yaxya sinwaar waa ninay tuhunsan yihiin inuu lahaa abaabulka weerarkii toddobada oktoobar maxamed dayf sidaasi oo kale waa nin la tuhunsan yahay inuu abaabulka guud ahaan uu leeyahay si gaar ahaaneyd isku duburidkaa guutada ciisedin alqasam marwaan ciisena waxauu ka mid ahay saraakiisha ugu sareeya ee dagaalyahanada xamaas marka waxaa la leeyahay sababta israael maanta ugu dhelmatay magaalada khanyunis ama xaafada khanyonis waa inay bartilmaamaysanayaan xubnahan oo la tuhunsan yahay inay gacanta ku hayaan maamulka maxaabiista tirada badan ee israail laga hayo xogihii laga helay qaar ka mid a dadka la sii daayay ayaana muujinaya in meel gododo aad u fog ah oo dhinaca koonfureeda lagu hayay dhinac kale qabiirada dhanka militeriga waxay leeyihiin israal waxay u muuqataa inay qorsheynayso inay laba jibaarto weerarka dhanka dhulka ah oo dhinaca koonfurta iyo dhinaca waqooyiga waxay doonayaan si isku mid ah inay weeraro ay kaga fuliyaan jenaraal vys al duwayri oo ka mid ah qabiirada dhanka militariga sidoo kalena aad u taxliiliya arrimaha milatariga iyo istraatiijiyadda ayaa telefishinka al-jaziire isagoo la hadlayay waxuuu yidhi waxa ay doonayaan inay laba jibaaraan weerarada ka dhacaya waqooyiga iyo koonfurta laakiin meelaha aysan ilaa iminka qabsan waxaa ku aasan buu yidri ukumaha ama beedka dagaalyahanada xamaas yacnii halkaas aad ayay ugu awood badan yihiin si gaar ahaaneed garabka militari ee dagaalyahanada falastiiniyiinta israail waxaa lagu waramayaa marka in dhowr dowladood oo carbeed ay ku wargelisay qorshaha ay ka doonayaan marinka khaza iyo sidoo kale dowlada maraykankaba carabta waxaa lala wadaagay inay doonayaan in aag difaac laga sameeyo dhinaca marinka khaza ee xuduudda si looga hortago weerara mustaqbalka kaga imaan karaya dagaalyahanada xamaas sidoo kale netanyahu si uu mustaqbalkiisa siyaasadeed ee israaiil uu usii waaro wuxuu ku qasbanaa dagaalka inuu sii socdo maxaa yeelay xukuumadda xubnihii ka tirsana ayaa ku kala qaybsamay sii socoshada dagaalka iyo in dagaalka la joojiyo sida wargeysyada israiil ay baahinayaan marka oo xubno qubaro ah iyo ilawareede laga soo xigta macluumaadka israaiil waxay qorshaheeda ay la wadaagtay dalalka xiriirka uu kala dhexeeyo si gaar ahaaneed masar urdun iyo isutaga imaaraadka carabta kuwaasoo xiriirkooda wanaagsan yahay imaaraadka ayaa ugu dambeeya kuay xiriir wanaagsanalasameeyent sidaadaraadeed saddexa dowladood waxaa la sheegay in lagu wargeliyey qorshaha la doonaya in aag nabadeed looga sameeyo marinka kaza si gaar ahaaneed deeganada dhaca dhinaca xuduuda waxaa kaloo soo baxaya macluumaadka ku saabsan binyamin netanyahu raiisul wasaaraha israiil in arintan uula wadaagay wasiirka arimahadibadae dowlada marykanka antony blinkin kadib markidhawaanbooqosho ku tagamagaalada talaavi isaga oo u sheegay in israa'iil ay la wareegi doonto ilaalinta ammaanka marinka ghaza ujeeddaduna ay tahay in aag ammaan ah oo qoto dheer halkaasi laga sameeyo warbaahinta israa'iil oo ilo xog ogale soo xiganaysa ayaana sidaa baahinaysaa aqalka cad ee dalka maraykanka goordha waxauu soo saaray inay ka wada shaqayn doonaan israaeil masr iyo sidoo kale dowlada qatar in dib loo bilaabo qorshaha wada hadalada xabajoojinta sidaasi waxaa lagu yihi qoraal kasoo baxay aqalka cad ee dalka maraykanka wakaalada wararka ee reutrsna waxay leedahay israaiil waxay isku diyaarinaysaa qorsho aad ufog o ay doonayaan in aag nabadeed ay kaga sameeyaan marinka gaza xitaa dagaalka hadii uusoo idlaado raul wasaarh iral benyamin netanyahu la taliya sar oo katirsan ayaa arintaasi laga soo xigtay isagoo oousheegay wakaalada wararka ee retrs waxaa lagu warramayaa saddex arrin in israaiil ay damacsan tahay qorshaha koowaad waa in lasoo gabagabeeyaa dagaalyahanada xamaas yacnii meesha laga saaraa qorshaha labaad waa inay ciidama ay ka sameeyaan marinka kasa tan saddexaadina waxay ku tilmaameen in ay gabagabeeyaan oo ay soo idleeyaan waxay ku tilmaameen argagixisada oo halis ku ah amniga israa'eil wakaaladda wararka ee routers oo soo xiganaysa mas-uuliyin ka tirsan israaiilna waxay sheegeen ilaa iminka inaysan caddeyn heerka ay doonayaan inay gaarsiiyaan qorshaha amniga ama aaga nabadeed looga hirgelinayo gudaha marinka khaza laakiin waxaa lagu waramayaa ilaa laba kilomitir ilaa laba boqoloo mitir inay doonayaan inay gudaha u galaan marinka kaza si ay halkaas aag nabadoon ay kaga dhigaan yacnii marka aad doonayso inaad biyo la dagaalanto waxaad ku qasbantaa inaad hareeraha gurigaadaan carada dhigin waad ku qabanta ind meel fogeyso carada marka hore si karkaaraa markusoo jabsadaan qayb dhex ugasoo gudbaan kadibgurigaqawararawaxyaabaa soo kordhay waxaa kamid ah dad bada waaa laga ya iweydiinaan maxaa dagaalka saakay oo dib ugu bilowday waxaa wargeskaaios oo soo xiganaa ma-liikatirsangoordhowbaahiyey in xamaas ay kasoo horjeesteen in la sii daayo toban haween ah oo gacanta ugu jira iyo caruur kale oo aa sidaas usii badnn markawaay yiaadeen xuje ayay soo bandhigeen oo arntanad a eenkaiyo caruurtalaidleeyo kadibmaaa xigaya waa inuuna ka wada hadalnaa isdhaabsiga dadka dada ah kadibna ay ku xigaan xubnaa aanan mltrga ahan isral marka dadkii dhexdhexaadiyaasha ahaa ama qatar iyo marykanka iyo masr waay sicad ugu sheegtay in arintaasi mustaqbalka ay ka wada hadli doonaan laakiin hadda haweenka la sii daayo xamaasna waxay ogaayeen haddii haweenka la daayo xaaladu inay isbadelayso sidaa daraaddeed way kasoo horjeesteen arintaasi marka israael waxay goordhow ku dhawaaqda in wadahadaladu ay socon doonaan iyadoo xabadana ay socoto sidaa daraaddeed waay iyagana soo dhigeen shuruud ah waa in la sii daayaa xubnaha militariga maraykanka wuxuu goordhow sheegay in ay rajaynayaan xabajoojin rasmi ah in la gaaro wada hadalladana ay sidooda ku sii socdaan iyadoo israa'iilna ay qabto aragtid ah ugu yaraan hal maalin oo xabajoojin ah in la sameeyo halkaa maalinna waxay doonaysaa inay ka faa'idaysato o tirada haweenka xaggooda ku haray in la sii daayo ayay damacsan tahay guutada alqudus ee garabka islaamig jihaadna maanta gantaalladii ugu badnaa ayay ku garaaceen gudaha israa'eil وحنا تاني اي شك بدان اي كو ابورتاي سراكيش اسرائيل او حيرا اي كوها انتان او هوب اه او اي سان اركين حبنى هي تا اها وحي بارت الماميس تلافي مقالة اشدود مقالة عسكلان اي مقالوين كلا الدورة دور اه او اسرائيل وحيا باها كسو كرر قدها برنامجة دين كلا كولا كوغلا وداقي إن شاء الله نبدقل